كلها حلو. bankiga IBS oo kamid ah bangiyada waaweyn ee ku yaala dalka Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyay waday horumarinta maalgashiga iyo hirgelinta ismayaal casri ah oo la jaan qaaday kuwa dunida ayaa waxa uu daafuray dhismaha cusub ee Safari Apartment 2 kaasoo laga hirgelinayo Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho iyo wasiirka warfafinta xukuumadda Soomaaliya Ismaan Abukar Dube ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhulka laga hirgelinayo dhismahan cusub kaasoo ka soo horjeeda dhismihii hore ee Safari Apartment 2 مسؤولين كثير سن دولة دا حبنا كسعود الرقت جناح سجا مضح ذا IBS يمرت شرف كلا يا قيف كها قولا كمان تلقو ده فري اسمها عصوب اسمها عصوب أو مقدشة كهير جلن يا بنجي جا IBS أي وحوي يا هاي ميد نقان يا ميد كم ذا اسم يا شو قد داريكو يا لما قال ذا وحنا مسؤولين تا IBS شجان اسمها نو يا هاي ميد يبسن كران ضد كسوماليات ugoorintii gudoomiyaha ku xigeenka bangiga IBS Cabdirsaaq Cali Warsame iyo madaxa suuqgeynta IBS Shuaib Maxamed Maxamuud oo si wadajir ah goobta uga hadlay ayaa ka warbixiyay waxa dhismahan cusub ee apartmentiga labaad ee Safari uu soo kordhinayo iyo sidoo kale baahida loo qabay saa ogtihiin ba IBS sektoris badan ayuu wadanka hawlo ka soo qabtay laakiin maanta waa qayb ka mid ah dib u dhiskii wadanka saa ogtihiin ba Soomaaliya waxa ka mid ah wadamada ugu growth-ka badan adduunka sida ay cadeeyeen daraasado far badan oo caalami hore loo sameeyay in maadaama markii growth-ku inay badan yahay dadkeenina waxay u baahan yihiin deegaan deegaankaasoo oo runtii baahi weyn ay ka jirto magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho hadda dadka deggan waxa lagu qiyaasaa wax ka badan 3 milyan iyo bar deegaankiina si ay ugu kobcayaan uma kobcayn soo IBS maanta wuxuu u soo shaqo tagay ama maanta u yimid barxadda la yimid siduu baahiyahaas qayb ka mid u buuxin lahaa saa waqtigiin ba IBS marka laga hadlo deegaamaynta xaafaddiisii koobaad waxay ahayd Safari Apartments 1 waxa ku soo xigay Safari Village waxa socoto hadda ku xigta Jazeera Estate iyo Sartan Dheer maanta soo bandhignay oo la yiraahdo Safari Apartments 2 iyada oon kaliya bilicda iyo quality-ga maahane aan rabno xataa dadka inaan dhinaca financial ka saacidno IBS wuxuu u soo bandhigayaa bulshadiisa inay u yimaadaan ka soo qayb galaan guryahan qayb ka qaataan dalay dibad meesha joogaanba dhagax dhigga Safari Apartments 2 oo noqon doona dhismaha ugu dheer magaalada mid ka mid ah sidoo kale wax badan ku soo kordhi doono dhismayaasha magaalada ku yaalo IBS Bank iyo shirkadda baha wadaagta la ah ee Muqdisho Stars waxay howlo badan ka sameeyeen arrimaha la xiriirta guriyeynta iyo dib u dhiska dalka. Bankiga markii ugu horreysay iyo shirkadda Muqdisho Stars waxay sameeyeen apartmentii ugu horreeyay Soomaaliya laga sameeyay, kaasoo ahaay Safari Apartment. Kaasoo markii la dhagax dhigay ama la sameynayay, dadka qaarkii u arkeen Rio and Removing, laakiin noqotay Rio Removed. wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abukar Dube oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii kulankani ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho markan ay u iftiintay gaadhista rajadii guusha isla markaana ay la tartamayso qaar ka mid ah caasimadaha dunida ee horumaray xamar waxay rabtaa inay guuleysato ay hor u socoto cadowguna wuxuu rabaa inuu isbaaro u dhigto oo aanay guuleysan ummadda reer Muqdisho waxay rabaan rajo iyo horumar maanta aynu u joogno dad kalena waxay rabaan inay xabar noqoto meel dhibaato u jooga waxa muuqata inay guuleysatay xamartii horumarka rabtay Muqdishadii horumarka rabtay Muqdishadii guusha rabtay inay guuleysanaysa muuqata waxaan mudusha ka fuulnay Safari Apartments 1 runtii qofku wuxuu soo oranayaa where you are halkaad joogtaa taasi waxay muujinaysaa in la joojin kari waayey oo ay silsiladihii iyo xarkii oo dhan goosatay xamar oo ay diiday inay isdhiibto oo ay hore u socoto dhismayso dhaqmayso guuleysanayso qeyrkeed caasimadaha afrikana ay la tartamayso ugu dambeyntii duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo soo afjaray kulankan ayaa waxa uu sheegay in IBS Banki uu tusaale u yahay horumarinta iyo dib u dhiska ka socda magaalada caasimadda ah
وحشرف نوعه مانتي إنن لقى حد يقنوه سفاري أبارتمنت ستو أورنتي أه هرمر وين أكوسو كردي دلك الصوماليا قارهان مقالة عاصمة دايه مقدشو أبارتمنت هسكا وحليقان وحا كسعود المقالة لغو ترتمايو إذا رسما قني وراك لان تفك سوماليقا هسي بي اي تي في مقدشو. هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش استعمال شبكة دوغو بلارن جيغ سومالي لان هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز تايو واتيلسوم